xogayaha guud ee xisbiga mucaarad ku yimid maxamed xuseen ciise oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ayaa ka warbixiyay shirkii toddobaadlaha ay yeesheen mas'uuliyiinta xisbigaasi wuxuuna sheegay in qodobada shirkan ka soo baxay ay ka mid ahayd in aan nidaamka isha lagu gelin doorashooyinka Soomaaliland haddii lagu galana ay dib u dhac ku keenayso doorashooyinka Soomaaliland wuxuuna ka digay in doorashooyinka Soomaaliland ee la muddeeyay 13 November 2024 ay muddadoodii dib uga dhacaan bismillaahir rahmaanir rahiim maanta oo bisha May ay tahay 26 waxay isku yimid guddiga fulinta ee ayaa maanta halkan shirkoodii toddobaadlaha ee xisbiga u cid ay madaxdiisu kugu yimaadeen ee aniga oo ah hogayaha guud ee xisbiga ee u cid maxamed xuseen ciise waxaan idin ka siinayaa warbixin kooban ee shirkaasi waxa aan maanta ku soo hadalnay ee tii hawsha oo la doorashada markii hore waxa uu noogu socday in la sii dardargeliyo oo gudaha dibadda halka laga sii wado oo dardargelinta oo loluhu in xogayaasho dhami iyo gudoomiyayaasha gobolada iyo in shaqaalaha kale xafiisada gobolada oo dhan joogay degmooyinkaba ay hawshoodii si rasmi ah u bilaabmaan oo loluhu sidaa ku bilaabmo ayaanu isku nimid in arrinkan waan falanqaynay arrinta labaad ee aanu maanta ka wada hadalnay waxay ahayd in doorashada inaanay muddadeedii dhaafin oo November 13-keeda insha Allah ay inoo dhacdo oo wax dib u dhici aanu ku iman arrinta commissionka ee waxaan loo yaqaano Iris Recognition Voting System ama ta isha ma garanaysaa in lagu codeeyana xilligan tiyo shan biloodba ay ka hadhay xilligii doorashada wax inoo suurtagelaya maaha dhulkeedu waa miyi dul badano internet aan jirin baa jiri doona hawl adag weeyaan marka waxaan u leenahay systemkaasi system inaga soconaya maaha wixii doorashada dib u dhigay oo dhana xisbiga cid hadaan nahay waan ka soo horjeednaa commissionkan waxaan kula talinahayn in sidii hore systemkii lagu galay tii u dambeysay xildhibaanada lagu doortay iyo golaha deegaanka qofku ka diiwaangashanaa goobta uu ka arkiisa la tagayay isla markaaba uu goobta magaciisa yaalay uu isla goobta ka codeynayay un in lagu socdo wax kale oo carqaladeeya systemka imika aynu ku galno doorashooyinku aynan marnaba dhicin waxaa kaloo jira anagu haddaan nahay xisbi wucid xisbi qabiil iyo yatlaay doonaya in xukunka iyo madaxtinimada dalkan uu ku qabto ma nihin oo kuma ololeyno anagu wax weeyaan waxaanu doonaynaa in dhalinyarada oo kuwa codeeya hableenamaba inay maskaxdooda furaan oo change baa waddankan u baahan yahay mustaqbalkoodina weeyaan waa mustaqbalkii dhalinyarada odayaal waaweyn oo da'aho ma garanaysaa saladiin iyo cuqaala oo aan codeynba oo mustaqbalkoodii dee noloshoodu ay gebagaba tahayba in ay dhalinyarada ay qabiilku khaldaana maaha dhalinyaradu waa in ay maskaxdooda furnaataa oo ay eegaan mustaqbalkooda cidda musharaxa haya musharaxa xisbiga u cid ee madaxweynuhu Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe waa ninka ugu haboon iminka saddexda musharax ee tartamaya waa ninka qarannimada ku suntan waa ninka markii ciidamadeenu dib u soo noqdeen tegey ilaa iminka laba jeer buu ciidamada u tegey oo uu la hadlay oo uu mucaawino u geeyey daawooyin iyo mucaawinooyin kaleba uu u geeyey qarannimada si aynu u ognahay dibadda iyo gudaba qorbajoogna aad ugu soo dhoweeyo aad ay u xoojiyeen xaflado u qabteen jinmayna uu kala qayb galay dalka Ingiriiska waxay muujinaysaa in ay ummaddu ay aada ugu soo jeedo gudoomiyaha waana ninka ku haboon gudoomiyaha inuu maanta haddii alla ilaa dalkan hogaamiyo taasa ayaynu ku wada soconaynaa waxaanu oo kale oo jira ma garanaysaa in ololaha markaynu imika bilaabno adduunka oo dhan waa ka xaaraan in lagu ololeeyo in madaxda horta haddii aad dowlad u shaqayso ama wasiir ahow ama agaasimo guud ahow ama maamul ahow ama maaray ahow lacagtaad qadata waa lacagta waa cashuurta dadka inaad u ololeyso xisbi gooniya ama gaadiidka lagu ololeeyo dowladda
أما في سد الدولة ده سيد ما نتلوي المقرنسة كل مية شلا يقلا إن وقوق بصدي حفيز كا مقرنسة إن وسارة أرمي هجود هو كلا إن أرمي حسبك ماها إن تعرس نروح نقول إن هاي هل لقف وجدو أو ولا لها دور شو إنك هل لقوق جلو دول كباب لقى عدد كود اللي هين هنتلا إن مقرنسة جارك أنا يعني لقوق جلد وحن مرة بس هو كذي نيا إن دنيروي عاد ماضيين عاد فرطان إن ليهين عاد فرطان ومستقبل كيني إن أنو أنت عن سود قال من سود قالنا جبدي أصلا ما وربا مركب ومستقبل كيني وين مك مستقبل كيني أنو عيارن إن عد كنا وحسس إن حسب عد هدي الله لا وحسب وجود هذا من صدق حسبي إن حسب جا يوجد مشرح حيسة من حوينها فيصل علي حسين أيام قبيل إذنك وضنا إن أضع ضيسان إن شاء الله ولولنا ساعة سنو أيام قلنا يدر درق لنتسوى والسلام ورسمي سعيد علي ورقة والبهينة إس بي سي مقالة دهر قيسة مدوني سائن عاد حالو هشور دمان باهية هاقا إنترنت سيدا إنترنت حوارة سرالة هبين يوم مالي دولود يا أبلود عن حل هاين داوشة عيارها تحانها مسلسلة وعاد كداوان كرتو انترنت تيسر لي انترنت كفلان دمان باهيها شقد هذا هذا معمل سوق شوبير أبتبك سمتل سمتل وشركة بحيسة انترنت كأو حوارها سر لي دل كينا وقونا قيمها جبان قل انت يقلب كووا ميد بلاش اي هوري اوغار ما انتبع سامتل أديك سدها بأمان سامتل ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوله هين وغوشي وإيشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها إيا أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيزكاقا إيا قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121